wakaaladda biyaha ee Hargeysa waxa ay dah furtay xarun ku cusub Somaliland oo qabanaysa cilmi baarista biyaha kuwa hoose iyo kuwa sare labadaba xaruntaasi oo lagu magacaabo xarunta maaraynta biyaha hoose iyo biyo xireenada waxa dah furay oo si rasmi ah u furay madaxweynaha jamhuuriyadda Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi hadaba barnaamij kooban ayaanu ku eegi doonaa maxay tahay xaruntani hindisaha xarunta lagu hirgeliyey ilaa halkii ayaa uu ka soo bilaabmay maxay tahay faa'iidada ay u leedahay wakaaladda biyaha iyo guud ahaan Somaliland qalab noocee ayay ku qalabaysan tahay awooddeedusu maxay tahay maxaa laga dheefi doonaa hirgelinta xaruntani waa barnaamij aanu ku eegi doono amuurahaasi oo dhan kala soco TV-ga iyo baraha bulshada intaba la soco barnaamijkan habeenka sabtiga ee xaddu ay soo galayso 1-da bisha 1-aad sanadka 2022.